waa run. Saasay isku garab ordayeen ilaa adduunkan bilowgiisii xaqii baadilka, wayna isgees u ordi doonaan oo wax hadda sax u dhammaanaya ma aha. Dadka xaqa hor istaagayaana wasiilooyin badan bay isticmaalaan, mid xabad soo qaata iyo mid sida masaajid hadda arteen la gubay dab ku tuuraya, iyo mid gabdhaha masaakiinta jilbaabka ku ciijiya, iyo mid wadaad koofi wata ukun ku tuura. Intaba way jiraan, way jiri doonaan. Yurub iyo Amerika waxaa ugu nimid dad aan jeclayn muslimka, laakiin oo xakameynayo qaynuunka waddanka jira. Waxaa la dhahaa waddamadan Yurub iyo Amerika shacab ma jecla dad muslimiin ahoo xijaaban oo gabadha xijaaban in qabiil hurtay mid kuf u saaranta masaajid kasi ordayo aada adib la ilaha illa allah ma khayari ma rabaan, laakiin qaynuunka xadiday qaynuunkii la qoray baa wada noolaanshaha saamaxaya. Sidaa daraaddeed wax badana ma yaqaanaan, oo waxaa horta haddii wax xaqa loo sheego horey ka muslima badan kooda daanis fara badan baa ku jira marka in xaqa la gaarsiiyo. Oo qofkii luuqadda yaqaana kowna waxaa ka ah mucaamalada wanaagsan asoo saa ku xumaynaya u qurxiyo soo dhaweey hagaaji. Nin Maraykankan deganaan jiray oo waxaa jiray islaam deriskiisa oo habar weyne ay nicbayd oo deris laba albaab isu dhigan bay deganaayeen maalin kasta way tala mu akbar ayo taqaana way wax bar fudud awaya asna wana wax ma bariidiya hay muskiil hada maanta ma tay habartu way sakaraatay wuxuu yimaaday weeday ilmeedu ahad ka ahad soo boqda ambalaas buu ay u sheegay santu buu yahay dhawr bari furanin waa loo yado dhisteeda astaalki u raacay meeshii la geeyay buu soo arkay cuntuu geyn jiray markuu soo boqda maxaa jabaan kusoo gadaa maxaa jeceshahay maanaa istaalka iska helin baa laga yaaba deris lama inuud maanta waxaan ku tiri maxaa ihaa daba dhigay wuxuu ku yidhi dinteena faraysa deriska saxa in loo sameeyo waxa jiri waa dintee islaam islaam maxaa ahay aduu wixii buu dintii u fasira wuxuu u sheegsheegayo istaalkii waxay tiri gaariga ay u qaadaysa u soo qaaday guri uu keenay waxa tiri islaamaa qaba dintaadan qaada fiican baa tahay roo qnoo cajiri dana wey jecesha dintaadan qaadanaya sida diinta ku qaadatay way dhimatay, laakiin saa dhiman ka hor gurigeedii asaga uga daaranta lacag buu ka helay wa ilahi ba ajri xasan allah siin. Marka dadkani waa dad iska qalbi xaaran mararka qaarkood, xumaatadana waxay ka dhegaysan idaacadaha TV-ga iyo daa kuryaa maanta turista lagu hayo bay waxay ku haysaa adi turistigi tahay anoo maraya Camden Town North London ba qamiis baan watay boorsana waa watay ba waxay ugu soo baxay mid cadaan ah min Suuriya galab casirna way ahayd markaasu waa waagii Ciraaq lagu duula weya ma dhoweyn oose bin Laden marka waxaa caan ka ahaa UK bin Laden iyo Bush ana waxa leeyahay leeyahay afaasay ku daraya bin Laden iyo Bush maadaama dhahay Bush markaasu bin Laden ha Bush dahowa soo dhaftay yaa wax sarkiya ilqa weyn baa loo sameeyey far ma isaarayo yimaado xag boqolta nooc aanu jiraa bilaadin qayis aan tabi ana waxaan bush inta bush bilaad isweynay ilaa waxa ma gaabo iga tagay ana waxaan soo raaci ma ku cunsurina way buuxaan laakiin sharci asa xakameynay sida daraadeed ma waxa u baahanahay annagu aan xad gudbaynin qof kastaale inuu ku dadaalo inuu naftiisa ilaaliyo oo uusan sharciga iyo ku xadgudbinin qaanuunka waddanka diintana intuu gudbin kara u gudbiyo ayna kow ka tahay akhlaaq fiican macaamilo wanaagsan qofa diinta u sheegaysid aqoon ha jirto waxa ashayda macna wax taqaana yihiin in dadka ay na necab yihiin waxa keenaya waa waxyaa loo gudbiyey tusaalada dib u laada soomaaliya soomaaliya wadaadada markay wax sheegaan inta qabuuraha ka leexda ilaahay u barya u duceeya qabriga ciida ka qaadanin sanad hoo qabanin siyaarada siyaartii bay diidaan naradii bay diidaan saliya dacayadii cabdallah hala waxaan fiirsanaya video meel ceel guula laga soo dubay waa bagaalka barigaas weeyaan hablo waaweyn oo masaakiina oo xataa fatxada sixi karanin oo xalataan qaarkood tuxid kudhawaaqayawax sheegayaan baa waxay rabaan inay diinta difaacaan oo wahaabiyan weerarayna ku dhahaya waxaa markaa isweydiiyey alan nimankii kuwaan soo diray aawe masaakiinta
ما وحي بعد الله صباح حي بعد الحين بتاعنا سامي الصوفي هو فريسة اللي جنب روشي حتي مثلها هي إلا موت حتى من حواء فهمين ويكيا عين روحي يري دون تدرين لي علي وضع الفلال الله دو دليل شيء أنا ما أعرف وين اللي يدقي لكن دليل أنت يفيد شيء إن دكوب الشيء أنت الله يقول دليل يري حي دبر روشي كل كلام وقاعد يأخذنا مركب نمنكي صوفيا ها وصوماليا تشوغي مالها فرعوا لك ما حدا والله حالا خفر صدي يوتيوب كا يا فيسبوك الله وضع حبنا الله مساكين وانت هنا الله صفر سي افكار الله دبي وانا هي دين دفاعنا وقال لك عيال اسكو هيستك بعض العيري مربع عن كبر خلاف تاعي قال لك عيو عذري ما انت نكون بقبوح يا قرات وحيدك اما قولوا نوعي سوى دوان نغسل قوي قبل ان تلاقي دوري محاك لا بهرتو مع الله رحمة الله عليه هذا هو دمت وحن دينا عش مع الله وحن السفر يقول لك عيو رضاف قال لك عيو ولا صدق فيو يقول على مريا شيخ ده خذ مارس مركب هنا دين دفع في السد تسعة وفع في السد فما طبعا على غير يبي دعاية لها وفق لأبن أو ولا أم وجسد وواحد من السن وضطر يخوش على أنكره وفقنا إبراهيم وحد غشاو غشاو يعني وحد اللي يقاني ويجرتي وين صامرتي إن عن الأوران كربنين شيخ هو محن حق دليله آه أخبرنا قوي بعض لا دليل كان طلبها صلاة ما أقدر أصدقه تطفي يا وحيد ليه ضالوا ما تهاي آه لما أقول الشيخ دليل ودي طف الشيخ يسأل أنا كنت عشاء ولد من اللي معنا بام بقى الشيخ أبو خلص الشيخ وأنا الشيخ رحمة الله في لندن قف لانه قف سد بيت شو لو ما فرق واحد على فرق دين تاني بحطه مثل بقى كده صوفيه مرمى استعمال هو قال عالما طلق الله سالما اظن الشيخ تبقى الهي اظن ما بقى لكم ما يساعد انت يا اخي جماعه ده دين تاني على برطه ولا يعابده قال سالما لا يفعل تمام الشيخ ما بقى لك الهي ما كسب اظن خلاص قال سبحانه وتعالى ان شاء الله تعالى لكن ولد كلام كذا بقى كده هو قوى قوى كفر عير عير يسقبوا اصغر دوا حمرها مستخدم دوا عشان الخير حتى فاتح هذا البارين وبين الله الشيء والله هو قرابنا يو لا يا الله سبحانه وتعالى والله ان بلانا وصفي ده كان بدي حق ويقول هنا عناد بيجي ده عناد ما راح عليك اي اما حتى لا يفر من الشيء ما بيلوي ده كتاب قال له هو شهر نفيس اخريه بيش وهر يعني كتاب انا ابوه لو قري رحمه الله عليه واس داري وحاكو ورا انت السو انت السياره سنه كثير ولا يو بس ما عليك يا شم بقول لي حي ولا فاك وسياره وامر بعد ما انت اللي هي بنام بح يا دفر يقول اخرس ماركا مرارك قار بابا في سويدا يا شن سياره عندك سويسه ماركا وحاسو بمسكرين يا waxaa la sii yaroodin adduun oo qabuuraha ku dawareeyno ciidda ka qaadanina oo dadka ku soo biiro waxa tan weydaa bulay wal ilaahay arsaq la bixiyay waxa baad ka faraxa ka qaadsa ilaahay xusina ye ee wallahi in badan ka mid ku waa qana ju caalimina hadduu shee wuxuu dadka maana ay samayay ma ka reebtay ma tiri qabuur ciidda ka qaadanina oo dufad in kuyma dan ha ma ka dulays quraan ku akhriyay bulay quraan misaas ku akhriyay ودعي اسمها بغاز ومسخين ده وغيس ودعي يعني زي مركب إلهي الحق حنا وافد شيو تطلعوا بهاي هين